waxaan af buuxa aan halkan ka caddaynayaa mas-uuliyadda saarayd xildhibaanada saaka ka soo xaadiri waayey in ay gutaan shaqadii loo egmaday ee ay ku dhaarteen in ay jabiyeen dhaartii iyo wacadkii Ilaahay ay la galeen inay u shaqaynayaan ummadooda oy ugu shaqaynayaan iyaga oo maray kitaabka qur-aanka ah oo qasam weyn qaatay wainahu la qasamun low taclamuuna cadiim buu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waxa aan leeyahay war ilaahay dembi dhaaf weydiista ummaddiinana u cudur daara oo weydiista cafis in cashuurta danyarta laga soo qaado aa ku qurux badnaataan gawaadhi cadcad ku wadataan teeye iyo suur ku xidhataan suuqa markaa maraysaan xildhibaan laydi yidhaa sharaf iyo aa ku leedihiin karaamo oo ay dadku idin soo karaameeyeen hase yeeshee karaamada ay idin ku rideen baytamey iyo dantiina mid qayloo soo toosi waaya mid danihiisa raacda mid wasaarad ku mashquulsan saaka oo ay bishu tahay 2020 bishii shanaad 2022 golaha baarlamaanka Soomaaliland hortiisa oo aan kula kulmay saxaafadda madaxa bannaan oo maalin axad ah oo shaqo oo ay ahayd dhammaan xildhibaanada ay ummaddu soo dooratay ee ay u soo dooratay in ay ka shaqeeyaan dantooda iyo danahooda iyo deganaanshiyahooda iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo biyahooda iyo dadnimadooda isku xidhnaantooda walaaltinimadooda in ay halkan yimaadaan saacaddu markay tahay 8:00 subaxnimo waxaa nasiib darro ah in shalayto iyo maalintii khamiistii ee wiigan aad iyo aad looga hadlay in ay soo xaadiraan xildhibaanadu golahooda waqtiga saxa ah ee ah 8:00 subaxnimo nasiib darro subaxan saaka ah waxaa dhacday 2:18 xildhibaan ay ummaddu soo dooratay inta xanuunsanaysa iyo inta fasaxa ku maqan mooyaane intii joogtay in ay awood u weydo inuu kooramka xidhmo taa macnaheedu waxa weeyaan in aanu luminay kalsoonidii ummaddu ayna soo siisay taa macnaheedu waxa weeyaan in shilinka aanu ka qaadanno cashuurta laga soo qaado islaanta fadhida suuqa ee nala siiyo ee ay ahayd in aanu ugu adeegno in aanu ku qaadannay xaaraan oo ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل نبي وحول عليه الصلاة والسلام شركستا يهيلب كستا يبرواغ كستا يونا كستا أو كب حمال حرام وح أولى وأقفك إن إلى هيك كشرة بانت يوم القيامة نار إفكنا ubadkiisa uu siinayo iyo ooridiisa uu siinayo iyo ta uu isagu cunayo in ay suxd ku tahay sun ku tahay sidaa la ajligeed waxaan af buuxa aan halkan ka caddaynayaa mas-uuliyadda saarayd xildhibaanada saaka ka soo xaadiri waayey in ay gutaan shaqadii loo egmaday
ee ay ku dhaarteen in ay jabiyeen dhaartii iyo wacadkii Ilaahay ay la galeen in ay u shaqeynayaan ummadooda oo ay ugu shaqeynayaan iyaga oo maray kitaabka Qur'aanka ah oo qasam weyn qaatay وإنه لقسم لو تعلمون عديم بإلهي سبحانه وتعالى وحاند لاهي والإلهي دم بداف ويديستا أم الديننا أعذر دارا وقويديستا عفس إن عشورتا ضيرتا لقى سوقا دو أكو قروح بدناتان قواردي عدعاتكو وضتان تيئ يسور كحرتان سوق marka maraysan xildhibaan la yidhiira sharaf iyo aa ku leedihiin karaamo oo ay dadku idin soo karaameeyeen hase yeeshee karaamada ay idin ku rideen baytamay iyo dantiina mid qaylo soo toos waaya mid danihiisa raacda mid wasaarad ku mashquulsan mid baadhiye iyo xisbiyo baxan kuraaday tuwaysi iyo tagay ma anzala allah biha min sultan sidaa la ajrigeed waxaan halkan hanbaliyo uga jeedinayaa xildhibaanada quruxda badan ee daacadda ah ee iimaanku buuxiyey qalbigooda ee ka run sheegay dhaartii ee saaka soo xaadiray oo aan ilaahay jazaakumullahu canna khayru jasaa masal wanaagsan baad tihiin oo lagu daydo sidaa la ajrigeed waxa aan leeahay xildhibaanow waddankeenna siyaasaddiisii maanta uu qasan tahay waa taa 15 May loo wasteeyey ummadda in cid waliba meel ay ku qabato midnimadii ay aabbaheed kala raacday inta wakiilaga jirsa waxa aan doonayaa inaan idiin sheego in ay abaara inagu yamaayuuqayaan sicir bararku inuu maxaan ku raday meel kastaba duqeeyey nabadgelyadii ay xumaatay waddankeennii uu u jeeda iminka inuu aad iyo aad u sii xumaado halkuu ka wanaagsanaan lahaa waxa aan leeyahay xildhibaanow mas-uuliyadda idinkaa leh idinka ayaa hagihii dalka ah idinka hayaa wanaajiyihii dalka ah haddii aydun xumaataan ummaddii idin soo dooratay wallaahi inaan idin caafiyey ee amaam allaahi subxaanahu wa tacaala maalinta la qatanyahay la qaawan yahay laydin weydiin doono xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay waxaan leeyahay dembigeena ha dhaafo ha la soo buuxiyo golaha oo ha la qaato waajibaadka sharciga ah وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وحن دوني انت اين ان كوكابو صحافه ده مدح بنان وحا ان اوغو بشارينيا ان او سي دخسا او ايمان دونو غولها بارلمانكا شرعي صحافه وان دب دم بيسل لا يدون كو مامولي دونين بينال لو كرايمز ان لا يدو كو ان لا يدو كو مامولي دونين حكم كا لوغو حكومو ددكا جرايم كا غلا ان لو سمين دورو قانون غرانيا saxaafadda macnaheeda joojinaya anshaxeeda wanaajinaya dadnimadeeda la xisaabtamaya haddii ay wax ka cad gudubto oo aanay dib u dhici doonin tiiqtiiqsi iyo tacaddi iyo xumaan iyo kala qaybin iyo kala geyn saxaafadda la kala geeyo sallallahu calayhi wa sallam.